duulimaad toos ah oo ka yimid magaalada nairobi caasimada dalka kenya ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo diyaaraddan oo 50 qaad ah oo ay leedahay dowlad goboleedka jubbaland ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo waxa ay waday 40 xildhibaana dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan iyo madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariim guuleed sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa diyuuraddani la socday garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey oo si diiran u soo dhoweeyey xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka jubbaland waa golaha shacabka iyo golaha fulinte waxaana sidoo kale soo dhoweyntooda qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka jubbaland nasasho yar kadib oo ay ku qaateen qaybta nasashada ee v i b da ee garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland mudane maxamuud sayid aadan waxa uu ka mahadnaqay imaatinka martidan ee soo gaartay jubbaland waxa uuna sheegay in diyuuraddan timaaday ay leedahay dowlad goboleedka jubbaland wafdigan sharafta leh ee ka yimid nairobi maanta kasoo duulay ee noogu yimid xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweyneyaashii hore madaxweyne cabdikariin iyo madaxweyne shariif xasan sheekh aadan xildhibaanada mas-uuliyiinta kala gedisan mudaneyaasha murugooyinka soo dhowaada halkan waa gobolkiinnii dowlad goboleedka jubbaland waa dalkii aad dhisteen lahaydeen waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen bilo kooban waa soo nasateen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan wafdigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada kismaayo caleemsaar ku yimaado taasoo reer jubbaland qiimo weyn ugu fadhido laidinkuna xasuusan doono dhammaantiin dalkii waa nabad nimankii aad ogeedeen oo nabadiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto saaxiibo aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doono haddii alla idmo annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday waad la socotaan xafladii caleemsaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weyneyseen allah idinku ciseeyo soo dhowaada diyaaraddii ugu horreysay dowlad goboleedka jubbaland ummadda reer jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad taasoo horumar u ah shacabka soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan madaxweyne farmaajana aan u malaynay inuu noogu soo hambalyeyn doono kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo wafdiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo soo dhowaada wixii war iyo iswaraysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladdii aad nagu soo qiimeyseenba waa geli doonnaa safar dheer baa soo gasheen
مدن يالسود وهذا أدي أدم مرة الوادي نكون مهذلين لنا هالكان برلمان قالوا وسيره والرد بالشدة غير شو بلانو ما كان حارين سود وينتين تاسع يا دين تسع سقيمة يوقف في دمان تنا صوب وقتان سوكر محمد حويني هره قال مدق عبد الكريم جوليد أيها اسمه ورباهين الله الله وحاول شيء وجيت كه أيها الكان ويا مادين محمد حويني كحجينا ذا حبناها قدميها برلمان كا حبناها قلها وزير ذا حبناها برلمان كا جبلان إذا ما شعب كره جبلان لما أنتم وادي سلامينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت ما أنت شرفوين أي نقطة هاي إن كسوة قريب قلنا حفلة إذا ما شاد كا على مسار كم دحين أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أن كسوة قريب قلنا شعب كره جبلان أن كسوة قريب قلنا معمول كره جبلان أنا جا يا صاحب كي شرف حسن شيخ هذا يحل إبان هذا كله شرفت له ما عرفت ما أنت سوق قاري ما قالك اسمعيو وحان رنتي قاد أروح من هاي إن مناسبة ده أن كوني مت يكسو آدنت هاي مكسو آدي حل شعب كريس رير جبلان سارن تهاي عن قبتين قردرة أو أن رنتي قبل سارن تهاي وحان رنتي أنا لا نهاي شعب كريج بلان مقبضة عن قبضة تنتاس مقبضة لبعض هذا جارك أو هالو وهايو كمان قبضة الدولة دودي أي قد استين كمان قبضة تاس أدي أدم رنتي أروحون نهاي وأكفر أحسن نهاي إن عن أونيمت أما عن قيب كان نهاي دتك عن قبضة تنتاس إني جبيان هرمش وها هاي اللي وعن قبضة تين قدرة وعن قبضة تين ظلمة وأيضاً شعبك يدك ري جبلان أيضاً كسبان شعبك يدك ري جبلان وحي مدنيين دولة دولة نكمل مدنيين سوامالو نكمل مدنيين إن لغو بقاديو لغونا أمانو نبضة يوناق يشرفت أي جارين هدي وحيابو كلا أركت دوناشا أي جرتنا وإن ولا هذا يود حاجود لغو حليو ما نفليو ولا هذا يود حاجود إني ديدينيين تذكرية جبلان إمام الكوذيني دي ديهن ما فيليو تساد أبتين دالك سوماليات وحي سومري الإباتوين بضان ودن كان مراحل آدو ترى بضان أيو سومري ماشا لغا كان نقف كستبو أوجيه وحا ما أنت ماشي أوجيه ولغو كانينا وأولا هذا إيو ولالو إيو والحاجوت إيو إسكو تنازل أيا لغو كاني سيدي كليئه الدولي إنو مدن نضعان إسانين إيو كسو عنكرتان وإسكو تنازل كاسي إيو هذا الله لكن أنا إري يقف كلو هذا اللي كلام مجرو يقف كلو رأي اللي قد يجسني مجرو وحلا تهاي تهاي أرين عن الدول إن ماذا ندى عن هذا الإنسان إنه عن كهبانين إن تان أدي هذا قياسية كل وحي قد بدر رسمية هذا الرسمية أو أما لنا على السياسة دا من عيد كلو جرو حلق على مسار كم تبي تقولنا هنا وحن أدي أت ما ملك جبلان الشعب كله جبلان وجمه العلنا نسيت شرفت له وأنا أحسن نسوي دويين مدحويني هوري كونفور قلب الصومالية شريف حسن شيخ آدم أيها الشيخ عند كرير جبلان أين أقل من عن قوتين لصارو وحاونا الشيخ عن قوتين تي لصاري أي مانت بورتي صغو الشيخ وجيت كوك اسمه يميدين التحي على مسار كمدحويني هدولة تقول عند كرير جبلان مدن أحمد بن حمد سلام رنتي وهي لدي لا صاحبك يا يري رير جبلان رنتي شرفه سميان دورشة سميان doorasho ay ugu daneenayaan dadkooda iyo dalkooda ugu daneenayaan ee wanaagii madaxweyne axmed uu dalkan ka qabtay ayagoo og ayagoo u abaal gud u sameeyay inuu mar labaad iyo mar saddexaad baan u hoggaamiyo runtii aniga reer jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo iyo aragti iyo wadaniyad iyo dal jacayl ah runtii taas ayaan aan u arkaa ee hoggaan ay u baahnaayeen إن هو جانا يوبا أنا ين وحقبت كيسي أي أركان دعنا مدي سأركان إسلام مدي سأركان لين عوال بيك أركان بوها هدي ما أنت جد لا لا أي مرة لها ين رمت أيها كل دفتر لها سنة من سنة هاي دورش ملك استول وقف تو الدنيا دولة أود ديمقراطية سن 50 بلاسون على سكو دورتا مركا وحن من سنة هاي إنك استودت وحق قب إجران تذكر هاد جبل عن وناجو دي يو جعل كودي يو أركتيدو دي يو ودن كودو سيدو وناجيسا وين موجين runtii waa ugu hambalyeynaynaa waana ugu nimid een cala masaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo anagana waa ka soo qayb galnay een mid kale runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubaland oo soo halgamay wadankan
dhinac walba ay ka soo halgameen. Haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo waqtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceylkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen, wax xaqiiqahan noo soo celiyo ay lahaayeen in ayaga hadda xabad looga dhigo oo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada waxaydan qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wadahadallo iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbaland-na wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo, si wanaaga loola hadlo, iyaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badanaa soo wada shaqeynay, shirar badanaa wada galnay, weligiisa meel kastoo la tago waxaan ku ogaanayn asiga wax dhexdhexaadiyo, in la isdhexdhexaadiyo aana diidanayn. Marka waxaa kaloo ii xaqiijinaysa taas markii la doortay, waxaan ka filaynay inuu waraaq adag qori doono, warqadda uu qoray oo dowladda ugu baaqaya uu leeyahay, wixii dhacay waa dhaceen, ha la wada shaqeeyo. Runtii haddii intaa wax lagu qaadan waayo wax kale noqonaya. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo Soomaali ah, Soomaali Soomaali ah iskale, qofna maanta ma dhihi karo sidii aniga aan rabay si aan ahayn laguma socon karo. Soomaaliya waxay iyada wada tiri oo isla tiri oo isla ogolaatay lagu socon karaa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka dowladda Soomaaliya ee dadka hoggaanka ku hayana waan leenahay, dadka walaaliyiin oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta la tashada, waxa allaale wixii aa wax ka qabtiin wax ka dhaha. Dowladda dhexe marna lama inkirsana, laakiin iyadu inay wax inkirto, iyadu ay wax diiddo, ninka reerka u weynaa inuu cayaarta iyo uu bilaabo iyo dhibaatada uu bilaabo, arrin nasiib darraa waay runtii. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa isku imaatinkeenu mid kheyra inuu noqdo, dowladduna inay inta wax ka fiirsato ayada international communitydaba waxyaalaha meeshan ka jiro xaqa intay ka aadaan. Sababta baarlamaan waa hadoortaa la yidhi, odayaal ha soo xuleenaa la yidhi, waddo kasta waa la maray oo saxda ahayd. Marka in wixii ayaga inta la sameeyo haddana la yidhaahdo hebel ma arki karno, hebel ma arki karno, runtii ma shaqaynayso, dhibaato badanaa lagala kulmaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo walaalnimada. Reer Jubbaland dhammaantoodana waxaan leenahay guuleysta waddadii xaq ahayd, waajibkeeda ku taagantiin. Insha allah biidin leel kariim horumar aanu ku garay. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay yimaadaan wafuud kala duwan oo ka kala yimaanaya dowlad goboleedka dalka iyo sidoo kale caalamka, waxaana ay ka qaybgeli doonaan Cali Masaarka, madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamuud Jaamac, garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.